taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka mudug ee maamulka puntland gaanshaale sare aadan nuur khaal ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada gaalkacyo waxa uu kaga hadlay howlgallada ka soconaya gobolka mudug ee maamulka galmudug islamarkaana ay si wada jir ah isaga kaashanayaan ciidamada amniga dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada galmudug iyo puntland taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada soomaaliyeed gaar ahaana shacabka reer puntland inay doorkooda ka qaataan ololaha ballaaran ee ka soconaya deegaanada gobolkaasi mudug iyo deegaanada kale ee ku teedsan taliyaha ayaa tilmaamay in ciddii la shaqayn weysay ciidamada ay u aqoonsanayaan inay qayb ka tahay amni darada deegaanada maamulkaasi galmudug gaar ahaana magaalada gaalkacyo dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday rag ay maxkamadda xukuntay ee ku sugan magaalada gaalkacyo wuxuu noo marayaa meeshii ugu fiicnayd buu noo marayaa waxaan codsanayaa oo bulshada reer puntland ka codsanaya iyo ciidamada qalabka sida iyo amnigaba inay ka howlgalaan dagaalka al-shabaab ugula jiro ciddii aan ka howlgelin waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin inay al-shabaabka iyagu la shaqaynayaan baan u aqoonsanaynaa waxaan rabaa dadku maal iyo cudud iyo qori iyo xoogba in lagula dagaalamo dagaalkaas ciidamada qalabka sida ee soomaaliya iyo puntland iyo galmudug iyo inta deriska ah waxay ku jiraan dagaalkii ugu dambeeyey jeclahay dagaalkaas in laga qayb qaato ganacsatadu ka qayb qaataan shacabku ka qayb qaato ciidamadu dhammaantood ka qayb qaataan waxay ku hadlayeen waa la jirdilay war qof la jirdilay wuxuu yidhaahdaa waxaas waa ahay laakiin qofku uu dilay oo meeshuu ku dilay geeyey istaajiyey maahan jirdil ma wuxuu ka fiican yahay 2000 oo waxgaradkii iyo 2000-tii dalka ahayd dadka laayey oo nin walba meeshuu ku dilay ou na geeyey miyaa la jirdil soomaaliya waa soomaaliya qabiil gaara ma jiro waxaan ku dagaalamaynaa